ويدمين تنكودي وي أتين نلبان سنالي ويدمين تنكودي وي أتين نلبان سنالي ليا محادي مرا للي شايتو ملا مدوري للي شايتو محادي مرا للي شايتو ملا kulanti waxaan wanaagsanahay hadii ma daawadayaal meel ka soo anaga daawanaysan kuna soo dhawaada barnaamijkeena kulan qaxwaha todobaadkii marayaad uga baratay TV ga caalamiga Universal idin kaga soo gudbiyay barnaamijka kulan qaxwaha xarunta magaalada Garoow todobaadkii tagay sidaan la socono gudaha Puntland waxaa laba qodob laga saaray xeerkii dowladda hoose ee Puntland kaasoo lagu dhaqay xilliga doorashada labadaas qodob waxay kala ahaayeen in la joojiyo laga gudbo in dadka la diiwaan geliyo deetaan la sameeyo kaar muuqooda lagu muujinayo si aysan mar labaad u suurta gelin in aysan marar badan dadku codaynin oo qofku daadiisi codintiisa walaalada la saxo qodobka markii meesha laga saaray waxa ka baxay urada siyaasadda sida ay sheegeen ama isaga haray doorashooyinka soo socda laba urur oo kala u dad yimidnimo waxa isku soo haray afur urur kamid ah urada siyaasadda ee Puntland kuwaas oo horay lix u ahaa waxa saxsid mudan in doorka urada bulshada ee Puntland ay wali dhagtoodu taagantahayna qabaan aragtida siyaasadda isdiidan oo dhinacooda ka dhex muuqday ka dib markii lagu kala tagay labadaas qodob waa su'aal suudinta mudan doorka bulshada Puntland ee siyaasadda haatan socota maxay tahay kaalinta urada bulshada kaga aadan inay wax saxaan waxna toosin karaan xilliyadan oo kaleeto ma u banaan tahay door ama urada siyaasaddu ma ogol yihiin urada bulshada inay dhageystaan markii loo gudbayna u baratamaan inay urada bulshada soo kala jiitaan deetaan cod ay bulshada ka hela waa qodobka dood ee barnaamijkeena kula qaxwaya todobaadkan waxaa todobaadkan barnaamijka kuna ka qaxwaha martiyooda daawadayaal aanu dhinacyada mid ka bilaabaya Kamal Daahir ciiro kamid urada bulshada ee Puntland wuxuu in badan ka soo shaqeynayay urada bulshada Puntland wuxuu madax u yahay in joog lagu magacaabo Tyres ama urur lagu magacaabo Tyres kaasoo ka tirsan gudaha Puntland wuxuuna ka shaqeeyaa horumarinta bulshada iyadoo kamid ku mideysan yihiin dad badan oo deegaanada Puntland degan waxaa dhinacyada bidix fadhiya asagana Faarax Sulub Jaamac oo ah gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland baarlamaankeeda wuxuuna ka tirsan yahay urur siyaasadeed cadcad ee horseed kaasoo haatan hoggaaminaya siyaasadda Puntland labaduba waxay qaadaa dhigayaan oo ay fiirinayaan doorka labada dhinac uga bannaan in dalka lagu hoggaamino ka dimuqraadiyadda waxaana in badan la tuunsan yahay urada bulshada ay u bannaan tahay boosas bannaan oo hadal uga furan yahay si ay wax u saxaan waxna u toosiyaan martida sharafta ku soo dhowaatay TV-ga caalamiga Universal ee dadka oo qaba in waxaan jecelahay ka bilaabo in kamarada ku dhow in qoraash kulan qaxwaha in markii laga hadlayo urada bulshada doorkiinu waxaan maleeyay inuu cad yahay markii laga gudbo inaan ka mid ahay urada siyaasadda door badan mid ku leedahay nidaamka dimuqraadiyadda in badan waa la ku qoraat bal hadii aad dib ugu soo celiso urada in bidaawadayaasha barnaamijyada ugu soo celiso in waxaad is leedahay maanta waa idin kaga banaan tahay siyaasaddan markii dib u fiiriso labada qodob ugu dambeeya haddana isku jira بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا هوري وحانو مهد علني يا دمان مرت شرف كالدوان خاصة وحان عادو سلامة يا حليبان فارح وكامي دا قدقة أهرمها بني هذا النمدة إيو أهرمها قويس كالبادة وكوشرة كان أقدومية إيو وليبا يونيفرتال وكولان كان قهوها مركز سامية إنتا مرهن قدبو وحان ربي إنان عدي إيو دورك أي كوية لان كارين أهرمها ورد بولشدو مركز نقوتو أهرمها كان دورشو ينك waxaynu ognahay ama aynu ka warhaynaa dadka reer Puntland inaan la isku raacsan doorashooyinkan waxaa jira mucaarad farabadan oo noocyo farabadan leh Puntland waxaa jira dad farabadan oo diidan nidaamka dimuqraadiyadda oo leh bataatan waxa wax lagu galiya ama lagu tartamaya lixdankii hore iyadoo dadka diidan ay ka mid yihiin mas-uuliyiin waaweyn oo horey badan xilal kala duwan laga soo qabtay waxaa kaloo dadka mucaaradadka ka mid ah urur siyaasadeedo iyaguna ay ku jiraan bulsho firfircoon oo iyaguna tartamaya marka la yiraahdo urada bulshada rayidka ah way badan yihiin waxaa ka mid noqonaya wadoonadii waxaa ka mid noqonaya dhalinyaradii waxaa ka mid noqonaya haweenkii waxaa ka mid noqonaya in alle intii dowladda aan gacanta ku haynin waxayna doorkooda uu yahay dadka isku soo dhaweeyaan in ay mar waliba dhex u ahaadaan dowladdii iyo intii mucaaradka ah inay ka taliyaan aayihii dowladda marka anagu xaggan markay noqoto qolyahan mucaaradka ama wadiidan waxaan leenahay idinku markaad wax mucaaradaysaan wax ku mucaarada qaab macquul ah dowladana waxaan leenahay dariiqastood maraysaan inay u soo marto hab ama sifo leh civic education oo ah
intan qodob laga saarin dastuurka ama wax lagu darin in marka hore bulshada la wacyi geliyo looga sheego miidiyaha lagu celceliyo lagu celceliyo urada bulshada reerka laga dootiyo nabadoonada loo geeyo haweenka loo geeyo dumarka loo geeyo in urada bulshada reerka ah ay noqdaan furihi isku soo dhaweeyay dawladda iyo mucaaradka labadaba qodobada dastuurka Puntland la rabo in laga saaro in noqdaan inta aan laga saarin ama lagu darin koorba meelaha laga gado urada bulshada reerka ah annagu waxaan rabnaa inaan golaha baarlamaanka ama dawladda ama fulinta intaba aan u sheegno hadda qodobada laga saaray dastuurka marka hore looma soo bandhigin urada bulshada reerka ah kama aysan doodin waxba laga ma sii ogeysiin hal mar un bay waxay ka warheleen laba qodob laga saaraya iyo laga saaray taas nafsirkeedu xataa waxay dood xoga gelinaysa sidii baarlamaanku uu noqon lahaa baarlamaan dhexdhexaado qaabkii lagu soo doortay sagana fiskaysa way marka doorka waxaad aragtaa urada siyaasada ee uradan in bulshadu ama ninka urada bulshada ka wakiilka doorkii nuu yahay wax sheegtaan waxaan aqteeda way in xilibaan in farax soo in video miyey saa sheegaysay in shaarakad kamal wuxuu qabay in wax aragtay wax sheegay inta kulli yihiin in wuxuuna tilmaamay inaad qodobina sadbur si aad u daan oo urada bulshada marka kore weysay ugu jirin diiwaanka in hadda urada siyaasadda tihiin iyo hadda in baarlamaanka baa tihiin wala aragtida ka bismillaahir rahmaanir rahiim horta waa idin salaamayaa dhamaantiin walaalkay kamal inkastoo deenin dhalinyaro ay yahay waa soo dhaweynayaa kan kaftane ee waa haweeyaan aqoonta laakiin dadku soo imaanaya isku leekanay kamal dhowr qodob buu ka hadlay taa ugu horeysa ururada bulshada doorka ugu muhiimsan iyaga ku leh siyaasadda iyo horumarka dalka haday noqoto xaq amni haday noqoto xaq horumareed iyo xaq waxqabadeed haday noqoto xaq siyaasadeed waayo dawlad waxa jira xukuumad iyo wax kale jira dawlad xukuumad waxa la yiraahdaa dadka marka talada haya dawladna waxa la yiraahdaa dalka oo dhan iyo dadka ku dhex nool baa dawlad la yiraahdaa marka tiirar waxa xukuumadda waa dadweynaha sidaa darteed doorka ay ku leeyihiin waxa weeyaan waa door sharci ah oo la aqoonsan yahay laakiin waxaad moodaa in wax yar kala bedelayhiino shacabka waxyaalaha loo bandhigi karo waxaa kamid a matalan siyaasadda haddaan iminka yidhaahdo matalan haweenka oo kale wasaaradda haweenka bolosiga haweenka lagu dhaqayo waxaa kamid a waxyaalaha iminka hay-aduhu soo bandhigaan ay yidhaahdaan gudniinka fircooniga ah oo kale siyaasadiisa marka la damco in la joojiyo waxa weeyaan wasaaradda soo qornadaamisa xeerka iyadaa keenta golaha xukuumadda way soo gudbisaa golaha xukuumadda golaha baarlamaanka way soo gudbiyaa intaas marka golaha baarlamaanka lasoo gaarsiin baa waxaa loo hordhigaa la hordhigaa bulshada kala duwan haweenka dhalinyarada culumaa udiinka qolo walba way soo naqaashtaa markaas baa waxay markaasay siya wixii soo baxa baa lasoo maaragtay nidaamiyaa waxaa la keenaa markaa golihii wakiilada markaa la keenaa sidaas baa goluhuna ku niqaashaa kuna ansixiyaa marka waa siyaasad lagu dhaqayo dad cayiman sida haweenka oo kale ama wasaaradda haweenka oo kale laakiin marka xeer la abuurayo way kala duwantahay marka xeer la abuurayo xeer marka la abuurayo wakiil waxaa ogaa ummadda golaha shacabka ama golaha baarlamaanka ninba sidu u yaqaan xukuumaddu doorka ay ku leedahay waxa weeyaan iyadu waxbay soo jeedin kartaa tala soo jeedin ama siyaasadda xeerka markaas bay iyagu soo naqaashayaan waa ka doodayaan golaha xukuumaddu waa ka doodaysaa waa la ansixinayaa kabacdi golaha baarlamaanka loo soo gudbinayaa golaha baarlamaanku wuxuu leeyahay guddiyo xeerka matalan lasoo saarayo xeerka matalan siyaasadda ah amniga oo kale haddii laga hadlayo guddi amni baa jirta iyadaa loo dhiibayaa iyagaa soo naqaashay golweynaha ayaa ku soo celinaya sidaas baa golahu ku ansixinayaa wixii saxana sax ku ansixinaya wixii khaladana uga saaray taas horta intaas baan kaga qancinayaa walaalkay kamal iyo bulshada waxaa yimi qodobkan kale oo ah laba qodob in laga saaray dastuurka laga saaray in xeerkii lagama saarin haddii iminka qofka bini-aadmigaas gacanta ilaahay ba sameeyey marka gacanta haddii dhaawac gaaro waa la kabaa
عند مركا راجع لسارة كبعدي راجع ذا مركا الكميشن بركويا الله والسكتو سيا والله دوبا كبعدي تضبط كبعدي بهذا الراجع دي الوعي اللي هدي الله أركو إني يقلو عند هاي أوسين سيدي دي هاي دبا الله فورا دبا لوجبيه دبا هذا الاسكول سا مركا عند تاس ميا لوجبيه وااا وااا لجوي مسي ولا توسي وحاله خلا إن توسي وعند تاس سيدي إلى هاي قط لقلي أي نقطة مركا الله بدن قلب لما بدلين ee waa la sax waxa lagu saxay wacyiga maanta jira iyo dimuqraatiyashinka dawladdu ay ummada u horseedeyso ee golaha baarlamaanka baaskareeyay ee sidii ay ku hirgelin lahayn ummada lagu gaarsiin lahayn ha laakin ee gudoomiye badalka ee wax ka saaridooda ama ee isku dayidooda in meesha laga ee wax laga bedela urada bulshadu waxay leeyihiin dalkii baan ku joognaa waxa u baahan tahay in si miyir loo saaro mar hore laba urur oo siyaasadeed baa in tagay ee waa laga gudbiyay baarlamaanka golaha wakiilada in ay hadan lixdan wax lagu soo doonayo wax la doonayo nidaamka dimuqraadiyadda badan ee ururada siyaasadda dad badan bay kala matalayaan urur bulshada tira badan baa ama dadka bulshada ayaa ku kala biiraya ee miisan xaq u lahayn ee ama muxuu yahay wax xaq u yeelan karaan maanta kala markii wax laga saaray ama dib loo dhigayo xeerarka kale ururada siyaasadda ee ururada bulshada ee horta xeerkan dimuqraatiyashinka markii la sameeyay golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadu markay abuurayeen ee baaskareeyeen ee la niqaashay urur siyaasadeed buu dhan malahay ee markaanu xeerkii la sameeyay oo golaha baarlamaanka laga ansixiyay ba dastuurku wuxuu ogolaaday marka ururada siyaasadda in la furo marka halkaa waxaan uga jeedaa dadka inay ku qancaan horta xeerkan markii la abuurayay inaan urur siyaasadeed jirin waxa loo oranay inay ummada oo dhan laakiin ururada bulshada waa jiray sabab urur bulshada waa jiray laakiin urur siyaasadeed iyo xisbiyo siyaasadeed ma jirin okay hadii ururada siyaasadeed iyo xisbiyada siyaasadeed la furay qodobadi ka hor adkeenayay in maaragtay waxan ay socdaan baa la saxay oo la toosiyay okay marka waxa jira 66 baarlamaan ah lixdan iyo lixdan kaas markii hore ummada ayay matalayeen oo ka soo jeedeen sideeda gobol ee laakiin haddana ururada siyaasadeed bay ka mid yihiin oo ku jira gudoomiye faara markii aan ka soo tagnaa in ararta ka soo tagnaa xaq ay leeyihiin ururada bulshada ama waxa qamisa waxa xaq uu ogolaadin baa bedelka isbedelka kale markuu iimaanay ururada bulshada waxa xaq ay leeyihiin dastuurka qeexiya waana loo ogol yahay laakiin sidee baa loogu ogol yahay waa inuu codkooda keenaa codkooda kala maro codkooda haye in ka kamal waxaan rabaa inaan horta la taqaan dhowr qodob aan wax ka saxo marka hore xilibaanku wuxuu yiri si uu kala qaaday qodobadii laba uu kala qaaday qodobana uu ka dhigay arrimaha bulshada kuwana uu ka dhigay arrimaha siyaasadda wuxuu yiri wixii arrimaha bulshada uu yiri sida haweenka oo kale haweenka soo qaadaya fulinta uu keenaya finally baarlamaanka baaskareynaya isla sidaas oo kale kuwa siyaasadda nafsirkooda waxba kuma leeba arrimaha bulshada waxay u taalay gaar u tahay baarlamaanka taasna waxaan leeyahay sax ma aha waxay sax ku ahayn yaa wax lagu dhaqayaa xeer iyo ku soconaya yaa lagu wadayaa waa bulshada marka dadka hadii dusha wax lagu keeno iyo haday iyaga hoostooda ka tabada farqi baa u dhaxeeya laakiin kamaal laakiin waxa muhiim ah in la fahmo in wadanku wuxuu leeyahay golaha gudiga kumelgaarka doorashooyinka xeerka ayaa soo diyaariyay markii la soo diyaariyay wuxuu u soo baasay golaha fulinta dalka golaha fulinta ayaa loo baasay golaha bala waa la saxay urur siyaasadda iyo bulshadu waa joogeen ee urur siyaasadda waa aqbal la yiraahdeen bulshadu kama wadaadin maanta isbeddel markuu yimid waxa raadinaysa maxay tahay waxaan diidanahay dalku wuxuu leeyahay nidaam doorashooyin dalku wuxuu leeyahay dastuur wuxuu leeyahay mid doorashooyinka lagu galiyo dastuurka dalka iyo ka doorashooyinka lagu galiyo intaba waa inay ahaadaan mid ay ummadu siman tahay hadday maanta lix urur siyaasadeed tartanka ay galayaan waa inay noqdaan mid lixdaba u tartamaya lama baahna nidaamka dalka iyo dastuurka dalku inuu noqdo shaati qofleeg oo mar waliba qodobada ka hor yimaada qofkaas ama ururkaas laga bedelayo waxaa la oran karayaa qaabka loo wada doorashooyinka hadda puntland iyo sida ay dastuurka u wadaan golaha baarlamaankuba waa shaati la leekeysiinaya urur siyaasadeed ka horseed oo ururadii kale la moodaya inuu ka duwan yahay waxaan kaloo rabay inaan si gooniya uga hadlo baarlamaankan iyo ururada qaabkii u kala galeen baarlamaanku waxay matalayeen guud ahaan gobollada puntland bay laga soo matalay qabiilay kale matalayeen
مد إن ولي دورشين برلمان ودلك الرضا يكون ترتيبا أما حسب الشخصين قفك حبين تبرلمان دلك بنتلان سوقرية وحن نقوم كرا حبين كصعات أورو السياسيين أما حسب الشخصين مركز لقى صدرته لكن مركز أيضا حسب الشخصين أما أورو السياسيين منك صدورنين ما هن برلمانكو إنه الرضا أكلا سنعو أي متقارنة الرضا قيب كلا كلا يلا أنت دور شوي دعية وحن قلتي أرنتها برلمان هو قرر شل آخر دعوة أرنتها كلا كأن هو كلا قيب سنعش أو الرضا سياسة قلها برلمانكو إنه واحد هاري سي برام جدي إنه هاري واحد شدنا بالعاون أركتو قدومي حين إنه وريس وقالنا وأنا كان أصور لابتوب برلمانكو نشاتي إنه هرسي ورسيت كورسيت كورسيت ولا كيسينة لكن واحد تعلنا كويدية كان إذنكو تا وحالينكو إذا أردو جدا تهينا وحكوين كسو بودان ودنكو نظام دراسي شنا كتيرا وحلو قوري أدى مرادياد نظام حسبيادة بدا بالله لو عرانيان لينكو أركا فقارها إذنكو دادكي لأمواي نبيا لي أموال نتين وحالينكو أركا فقارها وركا حيركو صوبحان حيركا وحوان كقبني أما حيركا عصا الله وضايا دادكا كدكتنا هذا مرحنا مرد هذان مركو صوبحو حيركا عصا الله صوصا وحوان لقديد لكن واحد هذا شان مركي حريق فنال كردو وحنا أيضا الشك وين كسي ترى واحد هاي ورديس بوشلة بنتلاند ما يلهد اللائحة ملوا هذا يينا نقطة واحد طابن كرا يينا نقطة الباب لجر كراي مركا تايد خلود مجرو سنتين أو جار سينس أو ياشا نسيا صدق يعني ده إس عرق مين الحاجة ذا هو يمكن وعرق ولا حاجة نسيا شجع إنه يلا ولا حاجة ذا لكن ورده بشرح اللي راه يعني سمع شو تشوف هذا واحد يوحنا أمال يعني إنه ميديه قيب يمكن أوجه ورده بشرح وحيهين ده لكن أنت بنا واحد وحيلا بنا كقفت ورده بشرح يتكع ورده بشرح يتكع أو كردويني حي وحيلا هو جب بنا إيش شقيان وأرمي بشرح أد ومصاد وجمه كنا أرماته هذا لكن سي مقطع في الفرعون بأرمه بلشاد وجوشان وحنا أجو كيل أما سياسة هالنقطة أما نعكر هالنقطة دلضن بنصة ويكون مديثين ربضنا بلشو دلض وحي أب وشقيس ديمقراطيشك وحي مرة بلن قلت هضوضه الله يرد ديمقراطيشك وحي شو كنت أورك للدول وحنا أنا بوبه عن هذا ورد بلشاد هيك عن حي إن وحلا جسوا بلا حق هوس أو حق ثر الجيو وحندي دنا إن كل جسوا بلا هوس لوصا والله وي إن قدومي فرح إن واحد مغرسي إن كمان إن مع الذين كبرنا كم ذا يستوحوا لي هاي دي واحد بتبدل إسمه رسالة كورسة كم تهاي بقى ناش لو دربنا إن قرعية هي إن حير كان مركي لا باسكري ولها برلمان كوباسكري واحد لسمي جودي ليلة جودي كوميشن كا جودي لا يكون ملجأ كا جودي كدورشون كدورشون ممكن ملجأ كا جودي غاس والأكتين جودي لا هو سيدات كبرين سبعة ساعات عنده قبل قبل بحول ملاك واحد وحاوية كوميلغار وحالو مغا عاري سياسة هادا اينو كوچرنو اينو وادنو وابدرو ولي والا وادا لكن ما انسحين وحاي انسحي سا مركا روفادو ترتمان حسبية اسكسو هران حسبية دي مركا قولياشي ديگان كالاديسو قولياشي ديگان كمتلا انيقو حلوانا ان ليغاسو دورتو سيدا انو حسبي مركاس كوي انو عود حسبي ايو عود ديگان مركاس bay siyaasadii demokratisation ku ansaxsa markaas waxa laga baxay gudiga ku meelgaarka iyo siyaasadii demokratisation ee ku meelgaarka ee tii rasmiga ah ee loo dhigay xukuumadda xilliga atimaada iyo golayaasha xilliga imaada ee ku imaada one for one man ba marka halkii waxay ka bilaabay waxay noqonayaan iyagu kuwi maartay rasmiga ah kuwaas ba marka waxa la rabaa sharciigan inay dadka ku dhaqaan marka hadii matalan horseed imka uu waxan wato مياه لو واحد ودين يسقى دبلة صدورني إلا وحاله رأين دورة شون فضون ما له دع ده السواب بحدونا عدو السواب بحوايو هيك سمي عليه أوكي هرت بشرو تاس حكي القناعة وحس بأرجل اللي هذا قوته ما قدم قدم كلا بعد وهرنتي ولا الكي أنا قولي كمان نان إيمان حس بي يور هبكي هرب أنا الكصدور لكن waxaanu baaskareynay oo isla garnay in habkii hore laga baxo waxa marka laga rabaa bulshada iyo ururada civil society-ga inay qaybtooda ka qaataan ah inay intay horta waxa nala fahmaan nala wada
مركز وحنا لو وضعنا هلك هلك هذا كوضع إن بل كمان وح أشكتها إن دور كات كلهم إن أوراد الوشيد وحي كلهم إن هرت السياسة دي سواء كلام قرب إن أي هوشي فروديان أو وح كسحاني إن أي أقعدان محاق هلدن محاسس حن لكن أي سكوح حساب تمين سياسي ميرك هذلي ويلي ما تبرلم كوح خلدو باسكري أي سواء قادن إن يجوا برلمان كي يمادن إن يمارت حكومة دي لشيران إن يبرلمان كي لشيران إن يتستور كي أخرستان إن يحير كي أخرستان إن مركزي صح أو شيء فشر عين تميز ك ولا هذا الكوي مادن إن يلا هذا هذا من الأوردة بنشدة سفر سوسايتيكا سدن بعدين تكشرتا سدن وأنا أقول هيا أقول لكن وإن هو تلس فهم أبغى كهرس كمان أرتا إن وحن قابك الله هذا يو horta xilibanku ma wuxuu ka wakiil yahay golaha fulinta mise golaha baarlamaanka waa xilibanku waa garo wakiil waa garo wakiil laakiin fulinta nafskeeda uu hadlayaa ayaga nafskeeda wuxuu hadlayaa dawladdu waxa dhanka hukoomada waxa dhanka wuxuu difaacayaa heerarkii dalka iyo dastuurkii dalka iyo nidaamkii dawliga asuu kamid yahay iyo nidaamkii siyaasadda oo dhan een waana rag ka tuumaysan inaa urada bulshada adkina lagu dhaariyay wuxuu aha dalka iyo dadka iyo diinta iyo shuruucda buuxa xilibanku markii hore tuulo ka iimaanaya degmo ka iimaanaya beel buu ka iimaanaya gobol buu ka iimaanaya wuxuu iimaanaya marka heer qaran marka la soo doorto oo lagu dhawaaqo natiijada wuxuu noqonaya xiliban buutlaan buu noqonaya sideedda gobolba marka uu matalayo una u dhaarto anu horta hadaan difaaco systemka maanta dhisan ujeedadeedu ma aha in aan heel gaar ah inaan sameeyno waxaan difaacayaa shuruucdi iyo qaranimadi iyo muwaadinimadi baan difaacayaa horta marka qof kasta inuu sidaa u fahmaa loo baahan een mid weyn isla garanay oo ah waxa la yimid meel gudan bay isugu yimaadaan waxa horta xilibanku hadda ila qiray inaysan hadda matali karin xisbiyo sidaa hore uu u shaqaynayay horseed buu kamid yahay kana ma noqon karaa horseed laakiin wuxuu xisbiga horseed kamid noqon karaa xilibanku marka doorasho dhacday kadib sida saada sharciyada waxa weey baarlamaanka hadda wuxuu ka soo galay qaab beeleed qaab degmo qaab gobol buu ku soo galay hadhow laakiin wuxuu ku soo gali doonaa qaab xisbi ama qaab urur laakiin urkaas uu doonayo laakiin xisbi ugu dhigisa kanaal ilaa iyo heer tuulada heer degmada heer gobolka laga soo dooranaya een waqti ku dhimanayno xilbanka xidhi ku sheegay tilaabooyin ay kaga baxayna aad leedahay xaq ah idin leeyahay tilaabooyinka xaqa waa idin muqdaan maxaa gudatay een waxa loo baahan yahay in intii wax la sheego oo la hadlo waxa ay ururada bulshada leeyihiin kadibna aan lagu dhaqmin taxmaan noqonayso annagu waxaan u baahanahay dan ururada bulshada heedka aanahay intaan baarlamaanka wax baas gareen ka hor sharci kasto baarlamaanka soo saaro inuu daladaha iyo meelaha laga soo xirrad ururada uu soo mariyo oo dhaw shuruucda noocaas baan rabnaa inaan soo saarne bulshada markii hore balorti maxay ka qabtaa ogaada annaguna waxaan noqon karnaa tuulki bulshada u gudbin karay inay ka doodaan inay ka munaashaqoodaan inay wax sii mariyaan finally bulshadii oo wixii wax badan ku og inay baarlamaanku baaskareeyo baarlamaanka naftirkiisu wuxuu wakiilka iyo waa golihii shacabka wuxuu ogaan karaa marka doodaha noocaas ay ka dhacaan ururadii bulshadeedkooda qeybo ka mid ah xubnihii baarlamaanku soo dhex fadhiistaan waxay ogaan karaan waxa ummaddu ka qabto qodobyada koowaad ama waxa rabaan inay hadal unula ku sheegin ee baarlamaanku iyo golaha fulintu labada waxa ay rabaan inay sharciyad ka dhigaan oo rabaan inay baasgariyaan marka hore bulshada reedka la soo mariyo daladihii ay lahaayeen injoyska ay lahaayeen meelaha ururada dhalinyaradu isugu imanayeen iyagii la dhex keeno intan baarlamaankii iyo golihii fulintu labada baasgariyeen ka hor inay bulshadu noqoto mid wax badan ka sii og oo aweer ah oo iyagu ka sii doodeen dadkana bini aadamkuna sidiisaba qodob kasta oo la keeno waa uu ka ra'yi doonaanaya ra'yi doonaanshuhu waa qayb ka mid quraadiyada laakiin marka la doodo kadib dadka inta badan meel jeclaanaya baarlamaankuna waxaa loo baahan yahay inay bulshada inta badan wakiil ka noqdaan ee looma baahna intaerna mas-uul ka noqdaan waxaan malaynayaa taa horta wax sharci laga leeyahay baa jirta oo dalka in qodob markii la qaadi layira hala doono dhalinyaradii oo gabdhihi hala doono meel hadda wixii xilbadaha loo doorto xilaanee la doorto ma aha intaa dabcan wadiba loo celiyo qodob kasta waa waqti ku dhameeyay kharash ee waxaan loo soo afmeeray ururada bulshada ka mid noqdaan oo wixii monitor gareeyaan oo ay maaragtay controlla golaha baarlamaanka laakiin su-aal kale haddaan ku weydiiyo waa cad yahay doorkaad ku leedihiin waxaan ku diyay marka marna intaa uu sheegay xilibaanku lehe diyaar bola nahnay inta tagteen idinka ururada bulshada aad dowladdii mala shirteen baarlamaankii mala shirteen hoolish baarlamaanka ka qayb gasheen shirarka baarlamaankaas waxyaala badan oo shirarka qaybayan ma taqaanaa waxaa ka horeysa anigu waxaan ka qayb qaadeen holothifka education
waxaanu qabannay doodo fara badan oo la xiriiray dimuqraadiyadda because of dad fara badan baa wuxuu maqlay waa maxay dimuqraadiyad sidee loo hirgelinayaa qaabkii loo wadayaa maxay tahay iyada nafkeeda u baahan isla qeexa ma ogtahay fahansiinta bulshada qayb badan baan ka wadnay doodo badan baan ka qabannay laakiin hadda waxsixitaankiina doorka aad ku leedihiin siyaasaddu ah saxdaan iyo golaha baarlamaanka ee dalka wax ka socda waa cad yihiin qodobo badan buu xildhibaan ku sheegay waxaa ka mid a inaad xaq u leedihin aad madaxweynaha la shirtaan xukuumadda la fadhiisataan baarlamaanka la fadhiisataan aad tiraahdaan kanaa saxan iyo kanaa khaldan waxaa laynka baahan yahay xilliga isqabashada inaad dib isugu laabta tiraahaan annaga iyo dadkii shacabka waddanka idiigu mudanay waxaa kaloo ka mid inaad soo gashaan siyaasaddii oo wax saxdaan haddaad wax khalad dareemaysaan hadda gelitaanka siyaasaddu ma ahan mataqaana waxway soo gal siyasada keliya uma baahna siyaasaddu meel kastoo ay lahayd ama point kastoo ay lahayd xubnihii baarlamaanka waa buuxa golaha wasiirada waa buuxa qayb kasta waa buuxda annaga doorka noo banaan haddaan nahay dhalinyartii dalka waxuu yahay oo keliya inaanu qaybihii su-aal haddaan weydiiyo kamaal walaalkay kamaal wuxuu ka socdaa ururada bulshada civil society ururada bulshada civil society-gu ummadda oo dhan bay hadda dhexwihiin haddana carabka hadda waxaad ku dhejisay oo matalan aad carabka ku dhufatay ururka horseed kamaal waxaan u sheegay horseed inuu bulshada aada matalaysaan idinka laftigiinu inay kamid yihiin taas su-aasheed waa sahlan tahay dadka waxaa sharci baa la sameyay waxaa la yihi xisbiyo iyo ruux loo gudbiya ururadii iyo xisbiyadii yaa noqonayaan dastuurku cid buu u ogol yahay wuxuu u ogol yahay dastuurku ciddii aan ahayn xisbciddii aan ahayn urur diimeed ciidamada oo kale xagjirnimada dadka ah oo kale laakiin cid kasta oo intaa ka madax bannaan inuu ku biiro urur siyaasadeed haddii ay da-diisu gaadho 18 uu codayn karo wax dooran karo xisbi ku biiri karo urur ku biiri karo dastuurka horta yaqiyahay marka hore marka waxaa fiican horta bal inaan markaynu wada doodayno inaan dastuurkii fahasannahay waa inaan horta sharciyaddii aynaan iskala bixin haddii sharciyadda layskala baxo waxaa imaanaya dee khalad fara badan baa imaanaya ta xigta annagu mas-uuliyiintii baa nahay imika arrintan gacanta ku haynin waxaanu xisbiyada ururada ugu kala biirnay horta annagu wixii dadkii inaanu biyo barnay neefka xoolaha markuu yar yahay waa la biyo baraa gafuurka iyo labada bishmood inta la qabto waa biyaha la qurqursiiyaa ama afka loogu shuba waa la dhadhansiiyaa markuu biyaha dareeme ee dhadhansado ay qaboojiyaan meeshii kululayd buu qabsanayaa neefka marka haddaanan annagii horta waxaan bilaabin waanaan bulshadii u hor bilaabin oo golayaashii ayaan bilaabin oo dadkii aqoon-yahanka ayaan bilaabin oo culamaauddiinka ayaan bilaabin oo dadkii wax kala garanaya ayaan bilaabin horta sideas dadkan shacabkii waxaan u fahmayaa sideesa ugu dhiiranaya marka waxa weyaan waa inaan annagu horta horseednaa matalan iminka ururka la yahay horseed maxaa horseed loo yidhi macnuu ku fadhiyaa macnaha uu ku fadhiya waxa weeyaan budlan bu wuxuu horseeday demoratish fahma marka annagu ku yibaa mudeenna okay waan gartay intaanan wax kale ka jawaabin waxaan ka hadlayna waa sharciyaddii pointiguna waxa weeye dastuurkii waa sax dastuurku inuu ogol yahay qofku markuu ka weyn yahay 18 inuu geli karo urur kasta ama xisbi kasta laakiin waxay tahay su-aasha meesha taalla qofku goormuu mateli karaa urur ama xisbi oo uu golo baarlamaan ama golo u dhex fadhiisan karaa wuxuu mateli karaa oo u fadhiisan karaa marka lasoo doorto ee qofku uu u tartamo isagoo xisbigaasa markaasuu iminka markaynu fadhino golaha baarlamaanka haddii xisbiyo saddex xisbi siyaasadeed buldan ka jiri lahaayeen waxaa la idinku kala qori lahaa haddexda magacooda inta soo baxdeena magacooda la hor dhigi lahaa laakiin hadda waxaad matashaan dhammaan reer puntland marka intaa laga soo daadegana nin kastaa waxa u matalaa degmadii iyo tuuladii iyo reerkii laga doortay laakiin weli ma jiro nin xisbi siyaasadeed intuu ku tartamay xisbigu wuxuu leeyahay ma mandat buu leeyahay qofkuna markuu tartamay mandatkaasuu qoranaya inaanan arrinta ka dhiginin hadda si u muuqataba inaad xaq aad leedahay inaad ka boodisid oo xaq kalo ina lahayn sida xildhibaanku sheegiyey aad raadinaysaa ururada bulshada inay dad ka hor istaagaan oo ururada siyaasadeed ku biiraan waxaaba ka dhow xaqii aada lahaydeen ee nimanka hadda ku biiraya ururada siyaasadda inaad saxdaan wuxuu yahay shirkayga imaada dhagaysta wixii khaldan loo sheega xukuumadda u sheega gudimsomaha taa maxaad ka qabateen mise ogtihiin xaqa inaad leedahayn horta marka baarlamaanka uu shirayo
قف كاس تاريخي ساكا وانا قن كرو قف كاس دان لعسومين ما اوتي كرو اللي هو كل شيء تاس بدل كذب وشيء إن مركو هراء الرأس هذا نفس الكلام لا تفضل وقد عسماد وبي إيش رح هاي هاي أنا قولي ما حينه عسماد إنه يمد أنا وأنجيني وحاجة مركي تماض إيمان شحى مناش غويك لكن وح كاس حسن إن هو اللي كتوضح كان أضار ربع كتوضح كاس حسن أنت عم بار ربع كدودين كهر إني برشل نفس كذا وحنا إذا نقول وحل هو اللي جد هذا يقدي هو لسه بعد ما انت هو سنت الصورة برشيد نكون كلا شفتان برشيد صورة سنت كم كلا شفتان الرأس يا الرأس برشيد رايت كأه وح الرأس يا صيت هاي جسيد مشروه وحي ما دور نحبه وحي وماشي لسه نقول لكن برشيد بنت الآن الرأس يا صيت ده كلام ترى الرأس يا صدنا الشركة كذا قلنا حركة كان قلنا وادي دي قلنا وقراتي أغلب الدول دي بعد وقراتي ماشي لقى سعره قالها بالله أنك كديم نكون هاي مهمتو حتى أنا لقيت ترى اللي تاجين هنا ما أحن إن لي هي قريبة الله معك إمادة أو دقيس إن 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 صحة لكن هذين الدقيس أنا حطي إن هن ضادين كم وثال طبعاً إن ذيك اللي صهر مرسيو بالله معك شو جا وكيل كا ورديس إن برشل وكيل كا لكن إن إن قدرة تانو قامي عينا كوس عيان وعينا ثقة تانو هي أتوه ميسان هذي كورتاجين وحنا هنا نقول تاجين مسيرك أمد بونتلان إذا انت ريد بونتلان إنه هل منو نقف كده ضعف أو كده شو جروه قال كعيو لاس عانو قرلو بورتيلة برام ملك استبدلان كم إذا شو إنه كده ضعف يعني كده ضعف لح يل لح ذن حلي بانو كريه كيف أصح نقوم كريه وهذا صابح كريه أول وفكر أضف برنامج كان حد أين ونين كود حلين باكينا يا إن لقى جود بإن اللحدن يا اللحدن دولا كليه وحاله ربع مرك إن لو جود كي برشدة أوردن كدو دلها أخرس السياسيين تكدو دلها هذا اللي هو ذاك لها وآي نقول لحد واحد شرى واحد ليه هذا سيستم ليه هذا سيستم يونيتري سيستم واحد ليه هذا باشري بارت سيستم باكل شرى يونيتري سيستم وواح إن كل إن قاره تعالوا عند الكهس بارتي سيستم هذا كوجستو بارتي سيستم نوع حوي يعني ديموكراتيشن كهالك مركا تو واحد مداري بولان هذا الفرصتو سياسيين تو ان اي ربان ان ميل دخي لو ورينا ليستو وان دنا لو دخي لخي لخدنكا هدي هدا لا عبانايو بارلمانكا سو ان لو غدبو ما لخدن يا لخ كو يمادن وان فودون ما تسمع إن مركا لوضع الله في ديو سمين ما طلبات هذه ما أنت اللي إلى هذا حكومة دشرتا حير كاس محيو سو صارت أما حير ما سو صارت كرتو بريت حكومة دن وسكت جسا حكومة خلا إيمان سيس أول جد بهنجر تاسنا سو ينا أيكو إيمان ما يسين اللي إلى هذا يدونا ما أنت حمو سو صارت كرتو سو مركا ما نقول يسوي شوب شوب ما يشاد شوب وحن روا لو تعانوا فمن هذا ونا يلح يلح ذنكا اللي بان حدد تا قولها اسكو مد وكيلك كا وحانو رمنا ان انو او غودمو ان انو ددكا ديبكان كاسارنو او غودمو ديبكان كا انو غودمو سياساتن وان فومو او قف كاستا حكومه وا ادغو ان لبدين بريتو اين اسكو سو شرحنو اسكو تولو وا اين كرسي انو وان كليا اسكا حسن جيري ادي غولا ترتنتو ادغو حنا وحنا دهر هي كا مو غودا ان اوفن كمال ما تولن بعد ان دوان ان قودو بدن سو دغيس ان وان دريمي ساسو ما هذا بيشوف تاعي مقيم دور كود مش كم قيم ما أقول يريبا مسوا حسب فان سنين دور كايل هاي مسوا بيركل كم مش قوسين ويسن ما يوح ويفهسني أقول يريبا ولي ويفهم وحبا ولي أيام لفهمين أو ده وحي وين أقول اسميه سيد الله فحسن وحلو فحسين كرا هذه هؤلاء نقطه هذه دنيرة نقطه علماء الدين كان نقطه أن قال لفتي جبار لما كان لفتي جس أي أباهن إن مارتي وحي أنا كقاعدة ناس من نعرف ربنا إيه أقوم وسوي درس في ربنا إن أنا إن بدن أهل تقول دم قديم وحن ربع هذا بينا قطب كحل له وحي اللي بانكو ينافش أنت الكحل دين إن توركين ومقيح مشو كمقيح هاي حلوان كنا في أقون يري إن كحل العام بعشرته إن أنا فهمتان أو قاعدة تان تتوبر أو قرطان بل واحد كدودي سان
sida hadda jirto taagan oo kale aysan in xaq qof kale u leeyahay gudoomiyaha inuu keenay dayacay ee kula muuqata bulshada Puntland maanta joogta anagu ka wakiil ah oo uga wakiil wax Alle iyo wixii arimaha bulshada leeyahay la ama la xiriira ee aqoonta dadka dhalinyarada maanta ay u leeyihiin dimuqraadiyadu waxay ka badan tahay in badan uu siyaasiyiin sheeganaya oo gacanta ku haydi qeexa la dhaho in dhalinyaradu badan qeexi karto way umada oo macneen karto dad bulshada dhalinyarada kariya maahan kama way badan tahay kama laag wax raba bulshada Puntland saar wax uga baranay waxaynu hadaba erey baa soo yeeray waxaynu hadaba u baahanahay intaan waxba aan kala een hal erey baa soo yeeray way u fuuday inay wax mucaaradaan way u fuuday inay wax taageeraan laakiin waxa adag in inta la fariisto bulshada ay garato waxa wax ku mucaarada ku jira qodobkan kale bulshada Puntland tahay waxa sheegtay in ay shaati kaliya meesha taabato wax kale jeedo in hal system ku socdaa bal waxaad adeysaa waxaad ku diidantay in waxa hadda socdaa een anagu kuma aanan dhihin tagriib aanahay total waan dana kuma aanan dhihin waxaan radan urursay bulshada rayidka aanu nahay waxaan nagu jira dhalinyaradii odayaashii haweenkii qaybihii kala duwanaa bulshada oo dhan waxaan naga maqan intii ummadu ay dhag ka maqal lahayd hal dhag ka dhageysan lahayd qodob baa laga saaray dastuurka ama qodob baa la baaskareeyay inay bulshadu noqoto kuwa marka hore la soo mariyo waxa anagu aan rabno waa in nagana lagu soo horreysiyo bash xagga laga horreysiinayo waa inta aan la fahanno xaq ma u leeyahay dastuurka xaq ma u leeyahay xilibaad ma sharciga sharci dejin waxa iska leed baarlamaanka hal meel ba iyo ku soo gali karaan metelan qodob sharciga kan maanta baarlamaanka baaskareeyay hadii shacabku qodobka ay u arkaan inaan maslaxad dadku ku jirin dastuurku wuxuu qeexayaa 5,000 oo qof oo muwaadiniin reer Puntland ah oo codbixiyeyaalhi inay baarlamaanka u soo gudbiyaan cabashadooda okay taas baa markaa qodobkii baarlamaanku dib uga fadhiisanaya dib baa loo furayaa dib baa loogu codayaa dib baa loo naqaashayaa markaa waxaa la eegayaa markaa laga wada hadlayaa sida bal shacabku arintan u soo dhigay iyo sida baarlamaanku u baaskareeyay teebaa sax codba marka la weydiinayo bulshada cod laga qaadayo ururada siyaasiyiinta cod laga qaadaya civil society-ga cod laga qaadaya culimada intii aan saxinin in la soo marsiiyo gudiga doorashooyinka ay soo marsiiyaan siyaan oo laga wargeliyo xaq muule taas qodobkaas laga saaraya intan laga saarin ka hor qodobkaas in laga saara sax ma tahay mise ma ahan gudiga doorashooyinka ee gumeelgaarka aba waxay metelaan bulshada waay 8 gobol ee Puntland ka yimaadeen xubin kasta oo gudiga kamid ah wuxuu ilaalinayaa maslaxadda dalka iyo dadkiisa degmadiisa gobolkiisa tuuladiisa ugu jirta horta hadda iyaga ayaa ka wakiil laakiin markay systemkani uu dhamaado ee doorasho 141 maan la gaaro markaas baad adigu barnaamijka meesha aad ka soo galayso aad leedahay marka Soomaalidu waxay tiraahdaa dayd adan xor ku soo dhici doonaa horta wixii aynu socodsiino waxa suurtagalay laakiin marka faaraxdo aan beerka ka rabin hal la socosiyo maaha waxaan jirin iyo wax jiraba iyo wax dan ku jirta hadii ku jirin in la horo oo la yiraahdo waxaan la socosiinayaa hal la sugo odayaashu wax ay qeynayaan ayaa bulshada ka wakiila waxay tahay qodob hal la saaro qodob hal la keeno qodob hal la keeno qodob hal la saaro waxa weeye waxa dabcan anaga korkeen ka daawanayna xaq la waxa tiri bataata moomala inay la tala geliya waxa bedelkooda janis ku banaan in reerka wax ka raraan oo leen walaalada guuray reerka hadii ilaaha bartooda ha guuraan oo laga tago ay carruurta iyo xoolaha hadaba reerka ma wada guurin dadkii ha guuraan oo dunida laga tago reerku ma guurin maxaa ayuu marka xaqaad u ogashanay tahaynaa iyaga xaqaan u goob u ogalay waxa weeye waxay ku leeyihiin wax la yiraahdo tala soo jeedin oo laqa ma laga tago laga qaadan karo dastuurka dhigay iyaga cadle ma weydiin karaan ma maanta laakiin tala soo jeedin bilaa tala soo jeedinta sifo sharci ku timi sifada sharciga oo baarlamaanka u gudubtay baarlamaanku markaa ku dhex galay waxaan ka hadlay laakiin waxaan meesha aan marna ku jirin hadii maanta 66-kii xeer dajiyaan in dadku la mucaarado oo la yiraahdo maxay u sameeyeen hadii maxay u sameeyeen waxa imaanaysa maxaad u soo doorateen waxa iyaduna sax ah in baarlamaanku shacabku matalaa wuxuuna baarlamaanku wax ku yahay shacabka reer Puntland Amerika uu joogo laakiin iyada naftigeedu waxay isweydiin mudan annagu markaana horeeyay bulshada reerka ah waxaan nagu jiray dadkii nabadda wada jiray nabadoonada ahaa oo hadday xaalad xumaato hadday dhibi dhacdo loo soo noqon jiray
waxaan ugu jiray haweenkii xaaladda u gurman jiray waxaan ugu jiray xoogii bulshada dhalinyarada ah qaybahaas oo dhan wuxuu ka baqayaa ama diidayaa waxa weeye siyaasiyiin isharadeeyay khatarta ay keenin karaan waxa la meeshii muruudi ku dagaalamayo ama uu dhufarka isku dhufanayo cawsa ku dhamaada waxa laga baqayaa maatida iyo haweenka iyo xaasasku inay wax soo gaaraan hadii marka maanta waxaan rabaa inaan xubnaha maadaama xubnihii baarlamaanka xubin ka mid ah u yahay doorashada loo galo diiwaangelin la'aan loo galo sidee baa la isugu halleyn karaa cadaalad doorashadaas inay transparency tahay oo la isku wada halleyn karo maadaama aysan diiwaan gashanin inta qof ay codeynaysa aan laba aqoon bulshadii loo sheegay taa waxaa qeexaya heerkan doorashooyinka ay gudiga komishanka ay keeneen oo dhigaya qof kasta oo 18 jiray wuxuu dooran karaa urubuna ka qeyb galaya waxaa kale oo jirta meel kasta goob kasta oo wax laga soo dooranay oo codayn ka dhacayso in laga aqoonsado qofka muwaadinka reer banaan marka qofkaa la aqoonsado inuu yahay muwaadin reer banaan marka inuu codeeyo waxaa kale oo yanaa sharciyan oo xeerka ku taala ururada ku tartamaya kursiga meesha yaalla urur walba inay wakiiladiisa joogaan iyo ciddii wakiilka ahay meeshu marka ma aha meel qol qof keligii intuu galo wax iskaga soo ridaye waa meel sida haddeer aynu hareeraha isaga fadhino looga fadhiyo oo nin waliba xaqiisa ilaashanayo marka waxa weeyaan waa or dharaareed laysla arag weeye ee si maaragtay tuuga ah matalan xilli waxaa jirtay anigu aan soo gaadhay iyadoo la codeynayo anagoo arday yar yara waxay ahayd 2002 marka laba sanduuq baa laysag dhigay mid cad mid guduudan iyo mid madow marka askari baa halkan taagnaa marka wuxuu lahaa sanduuqa ku rida oo calankii soomaaliya kusoo waran yahay qofku markuu soo galo sanduuqa ku rida labadii sanduuq midna haabaa ku taalla midna mayabaa ku taalla meesha marka halkan waxaa ka muuqanaysa in xisbi keliya loo codeynayo tani tiim maaha marka tan waxa weeyaan adigii oo kursigii rabaa kursigaasaad ku fadhidaa anoo kursiga rabaana kursigaas ku fadhiyaa kursiga wakiiladeenina way fadhiyaan guddigii noo dhexashina way fadhiyaan qofku markuu halkaa ka soo galo waxa weeyaan si xor ah buu u codeynaya sanduuqu ku riday baa si xora buu ugu ridaya wixiina waa la wada ilaashanaya waan gartay in yar baan rabaa intaa ka iftiimiyo taa micnaheedu ma waxa weeye qofku waxa fadhiya guddi baa fadhiya kaba soo qaad waxay wakiil ka yihiin ururada tartamaya sida aan ogaxay ururada tartamaya oo ka wakiila qof kasta oo dadaw jirna u codayn karo garowe laba iskuul ay u dhaxayso hal kilomitr ka yar baa laba goobood ku taalla taa micnaheedu waxa weeye muwaadin kasta inuu goob kasta ka codayn karo ila magaciisi ma yaalle goobtan uu ka soo codeeyey uu ku soo riday xisbi ama urur buu ugu soo riday goobta kale uu ka codaynaya taa maxaa u diidaya qofku maxaa marka aan leeyahay qofkii horta waa in la aqoonsadaa inuu dabaana gartalo waa muwaadin inuu muwaadin reer buldaana yahay haa shaambad kuma taha qofkii oo lama lahaa qofkaasi shaambad baa ku taala oo shaambadii calankii baa ku sawiran buldaan baa ku sawiran waxaa la leeyahay magaca oo saddexan sheeg waxaa la leeyahay magaca hooyada oo saddexan sheeg da-daada sheeg meesha tuulada aada ka tirsan tahay sheeg intaasaa qofkii lagu qoraya wuxuu kale u wataa qofka codaynayaa xisbigii uu codka siin lahaaqofkiiwaxaaloogaanaya taasi wax cad wey waxaa lagu kala ogaanayaa qofkii magaciisii hooyadii oo saddexan iyo magaciisii oo laakiin systemka lagu codanaya saa weyna system online oo daato oo lagelnaymarkii la geliyo uu soo codaya ku qoran tahay ma aha qofkiina kaarkiisii oo lasoo daroorinayo oo soo codaya la daroorayay ma jirto uu ka codayn lahaa iskuulkan buu tagay goobtan kale oo dowladda hoose ama xarun kale ka codaynaya isla magaalada garow gudeeda maxaa lagu kala saaraya waxaa lagu kala saarayaa adugu haddeer waa lagu yaqaanaa matal waa la yaqaanaa laakiin waa soo codayo saduuq waa anoo la yaqaana ka soo codeeyey kan kalena waa laga yaqaanaa odan kalena waa yaqaanaa ina hebel baan ahay isam waxaan taati waa lagu celinaya taata la-aan waxba ma soconaya qofkan markaa codeynayo marka uu codeynayo taata la gelinaya magaciisa saddexan baa computerka la gelinaya hadduu goobtii kale inagu ma waxaynu haysanaa xildhibaan ma waxaynu haysanaa system qofka dhahaya qofkaas uu soo codeeyey waa diiwaangelin systemkaasmaysanaweyesu-aal cad inay tahay dabcan ursaseedka horseed baana kamid tahay golay baarlaanka kamid tahay hal su-aal baran ku weydiiya dib la iskula noqdo taasi may dib la iskula laaban maya waxaan jeclana ku weydiiya xildhibaane
أن والبل كي قبي كران هو بشهد صو حدا ما مقطوع ورعته بنية لما هان أنت لا وضع نقوله إن كفي سنة قاعدة سألوا هي برلمان كفرسات بوق بدن وثلاث وابل على حدا إدا عضي سي من لوا عضي رب تصير نوتشو تشين ليها أما صير لو قرن لها بهدك وابل على هاي ونوع عضي سين إن برا تاس إيش إن لو قرو إن برا كارلان لو قرو دور شديد والبل كي قبي كران اللي نكو آمن واحد على سحين إنسان صو حكمة واحد شراء دور فبدا الله شراء ظروفها إن الإسلام فهم رافعاً إنه ما مقوى بينهم هاي دقالها إنه أطبع حسا وقرب قضب كاللواقع قوى الذي من قرب بالله إنه كوحسا ودباته يدقال إيه مرنك تاني وسياسة ببضاً أي كل حبري دباته يقاسو لن باشري مركا ظروفها اللي إنه هو مكبد مويني تدكو إن أوسي حرق وقرا درشه وايه لكن درشه حب مع قدامي يعني قدام واحد لا تعال هنا بيديه ترى حرتي معها ان لو كو لو غلو واحد كي دباته كين كرايا ورده بشد واكوان ما ترى واحد تلوامس سنه سنه واشو فهم سنين وحاق ليه لكن طبعا هذا بناء صوت وحاق ليه وحاق ليه ان كسول لو كو قبا كرايا واحد على سحسين وشو يحو صدق هذا طلب كل عقلين حادث كنا صاريسان ولا هيك جواب الله ما تحي مد عب إلى أن كرسون لكل كرسونان كريم واحد أنس حسين وحنا قيمتونا إن كافر سن وهل أورن أبدانتي أبسوتي تحس وحوي يعني أنا ما أعرف سنين وايو حنا نو تاك جتش وابي حس بك استا يورك استا وإنه قابط قدين تأو وكل دي سيف يعني لكن تلف على سارتان كلا سارتان كوا حوي يعني ساعد بي لا سعودين حلي تايم بيلاد إيه واحد إسكاس عنا يا أيامه أما ما لكن صفقة ما كان لا هاي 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 لكن ما من بمشي شراء أطلني هلا لكن قدومي هاي أمن قدومي إحنا معنا هاي أمن وقف قرن الصعدة وقف الكسر هاي أمن النساء ولا هاي سيستم هو كتر عشان ما شفته سيستم يعني كتر سطوخة وانت قال ما شفته waye waad hal mar ayaa anay waxa bartaa iga cad ama ii muuqanaysa in wax badan laga fiirsan in qodobkan marka la ansixinayo xitaa badalkiisa aan la fiirin qaabka ugu saxsan waxay noqon lahayd in goob kasto oo umadu ay ka codeynayso inta qof ay ka codeynay ay diiban gashay yihiin oo la mahayo goob heebla waxa ka codeynay 200 qof 200 qof liistadoodi magacooda iyalaan kala soo qabanin waxaan deganahay xaafada waxaan deganahay hodan baan deganahay waxaan ka codeyn karayaa sanduuq qal dhigay iskuulka waabari ku yaala صندوق أسكول كبر اللي في ماذا عيوب تهمان سيدك يا مالنت تبغى قريت وأنا عيسو كمان ظاهر عبد القادر هامان سيدك يا مالنت دور الشرع وان ما قاعد يجيال ما كان ناس سوق على وحالة ده هي ما قاعد كمان البان ده هي سيستم كله قد حليه كذب وان عضينيه وحا كله هو كله بحية وعدارة بقناصة جابت كستوى حالة قال أنت كذب وان بشرد هذا ما كان السوق على جابت أسكول كبر لا بقى لا قف كبار كمان سوق قادكرا هدي كبار ناس سوق على روحه ويروح به سيادة أما إذا حصلت كبيرة وحكي خلديه أنا أقول حنا والله وارك كمان كمان وقت كل منه قلبك كان عادي هاي إن قديها بالبنك إن قديم يكون قديح ومصان كقولها بالبنك دولة فرنسا لأنه في لبنان فرح سلوب شامع إن لابد قلب قلب كم ذا إن حديثة إن سؤال جزء جديد سجل مو هاي محاب بدله اللي الوكرة تيجي مبي ماشي قلب لا صحيح أنا بالبنك ودوس أنا أنا جا إلى مقنع بدلك السحرة وح إلى مقنع يا إن مرك خرر طول شرط يقدم قرادية النصر كذا بح أي وقت يبهين إن ديوان قريب إن الهلا ما هنا دور شيء إن الجلاء اللي بعتك يعني كرتو مرك بدل كده تروح ونقنع يا إن وقت نلصي ديوان قريب ندي بلوجو إيش ديوان قريب بلوجو عشان ديوان أه تركوا الأنت يد اللفت كذا بع في عنه تأين لسنفهم وايو حدا دي ساد وغور هسان بقى سدح جير بقى تربى سرفي انت هو شنو ولا قام ودك مو يمكن يوب والله ذا لو سمين وحتى اي مكان مقالة انا اين تشوفنا مقالة ما دحدا لو سمين حل سببها اللو سمي يقودي قدور شويكا لو يوياغا حوشن اسكالا بقى والله قحرا حاجة تركوك لو سمي وحال لو سمي يي سرفي بقى دولة سمسة عمر حين والله بقى حين حدنا كيسة دحاد قدن بيه بقى سعود إن دقمو والبقية تولو والبقية بطل أن تتكا كنو لسوء وقال ترد إنت عيدان ده هذه قبل على مدينة وحا لقو عدين يا واه شتي إسكو عدين ماه شتي قاس ترى لقونا صندوق لبقى يحافظ دا ليلة هادو وابري
shatiga loo geeyay waa beri dadka ku nool tiro koobtiisu inta way baalay shatigi baa la bixinaya loogu talagalay sanduuqa in laga waayo ya tiriyay suuqan ku soo wada waxa tirinaya gudiga ku shaqada leh ba tirinaysa hada waa laga saar xeerka waxa ka saartay dadka la tiriyo waa tirinaya koobtu way ku jirtaa oo lagama saarin taas horta aan isla fahanin hadii waxa lagama saarin walaal waxa weeyaan shatigan marka ninka buugan soo boqol xaashadood ma aha boqolka xaashadood waa loogu talagalay boqolka qof inay ku codeeyaan haddii xafada loo boqol qof loo qof leeyeen tiroko baan jira codeyntii la leeyahay xafada maxaa ka codeyn kara maxaa karjistareysan intaas karjistareysan waa qiyaas qiyaas waa qiyaas shatigi baa loo gooynaya okay sanduuqii codeyntii markii uu dhamaado waxa shiihi maxaa soo horay oo aan codeyn baa loo oranayaa intaas ma codeyno codkaas intaas way ka baaqatay maxaa codeeyay intaas aad codeysay intaas sanduuqa gudahiisa la gelin baa waxaa laga soo tiradii laga saaraya shareeyay dadku ay ku codeynayeen oo qofku magacsi ku qornaa waa qofka markaas waa la diwaan gelinaya qof kasta oo codeynaya oo mawaad reer ma ku goosay goobta ku yaal bal codeyn kala la diwaan gelin xilibaan xilibaan waxa jirta wax cad laba qodob oo diwaan gelinta iyo tirakoobka dadka ah xilbanaan ku oodo kamid waa ka saarteen meesha ma waxa dadka la diwaan gelinaya doorashada markuu qofku yimaado miiska baa magaciisa laga qoraya oo la diwaan gelinaya mise tirakoob ku horeeya jira waa hadda adigu aa hor u calaamineysa gudaha doorashooyinka dowladda laga hayn waa inta doorashada aan jirin oo aad sheegaysaan waxaa jira tirakoob matalan magaaladan magaalo madaxda qeexaya ummadda ku nool buugga magaciisa su-aashan su-aasha lafteeda ka jawaabaya waxaa jira tirakoob ah imise xaafadood bay magaalada intee baa ka codayn karta waa qiyaaskaas tan labaad waxaa jira intee goobood bay dowladdu ugu talagashay in laga codeeyo codadku ka dhacaan meel kasta in sanduuq la iska dhigaya maaha waxa weeyaan sharci baa qeexaya in meeshii in xeerta lagu daawanaysa inta ayaan kusoo afinaraya barnaamijkeeni kulanka waxaweye toddobaadkan waxaanu ku eegeynay kaalinta ururada bulshada uga banaan siyaasadaha haatan la wado ee ku aadan in dadka laga raro ama puntland laga raro nidaamka qabaliga ah loona horo dhanka dimuqraadiyadda waxaa toddobaadkan barnaamijka la qaybgalaya kamaal daahir ciiro oo ka tirsan ururada bulshada puntland madaxana ka ah urur lagu magacaabo tibes kaasoo ay ka tirsan yihiin dad badan oo bulshada puntland ka mida kana shaqeeya horumarinta iyo kobcinta maskaxda bulshada waxaa dhinacaga bidix fadhiya faarax sulub jaamac oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee dowladda puntland ana guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska ee golaha wakiilada ee puntland labada martida sharafta lagu mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka kulanka qaxwaha waxaa sidaas oo kale u mahad celinaya bahda t v ga universal ee magaalada garoowe cabdirashiid iyo soomaal ee ka mid ee barnaamijka fududeeyey waa yaaquub maxamed cabdallah idinla ka mid la mid inta ku kulmi doona waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo way dhameeyeen dhankoodii way akeen meel baanse dhaliyayaway dhameeyeen dhankoodii way akeen meel baanse dhaliilayaa